waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ka furmay shir looga hadlay xoojinta amniga dalka iyo horumarinta booliska Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha amniga dawlad goboleedyada dalka. Waa kan wasiirka wasaaradda amniga dawlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ka warbixiyay shirka. sida oo qayb qaadatay mar walba waa si joogto ah agar la'aan ah Soomaalinimo ah wadanimo ah shaqada loo hayo ummadda Soomaaliyeed oo u tabisan horumarka iyo shaqada ay wadaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkooda inta badan. Intaas kadib shirkayga maanta wuxuu ku salaysnaa asliyan shirar badan hore isu socday ayuu daba socday saa ogtiin dalka culaysyo badan oo dhinaca amniga wasaaradda amniga u yaalla goboleedyada dowladda dhexe ay kala jiro madaxda qarankana asliya go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxweyneyaasha dowladeedyada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe xiimaha ka ah iyo madaxda dowladda qaranka u sarreeyo. Intaas kadib shirkaygan wuxuu ahaa shir wada tashi ah looga hadlaya arrimaha amniga sida wax looga qaban lahaa. Arkaysan shacabka Soomaaliyeed xasuuq baa ku dhacaya habeen iyo maalin ah ay wadaan agarqabayaashu dhibaato aada u fara badan ay u geysanayaan in isku xir la sameeyay iyo wada tashi dalku uu ku yeesanayay. Saad ogeedeen usbuucii hadda aan soo dhaafnay wax halkan lagu qabtay nin dambi ka soo galay dowlad goboleedka aan saaxiibada nahay walaalaan nahay Puntland halkaana lagu qabtay. Saasoo kale nin dhacay xildhibaano hanti ay leeyihiin oo ka fakaday koonfur galbeedna waxaa lagu qabtay saasoo kale isla Jubaland oo kanna Kismaayo kadib ninkaasna waxaa ka guulay isla Jubaland gudaheeda isla door meel doon waxaana ka soo qabanay wadanka dalka Kenya gudihiisa xariir aan la sameynay wasaaradda amniga ee la sameysay Jubaland cabasho nooga timid dadkii u dhacay ahaa. Marka wadashadee noocaas ku salaysan asliyan oo wasaaradaha amnigu ay yeeshaan oo wasiirkii dowladda federaalka oo dowladda dhexe uu kasoo qayb galay biidna ilaahi tacaala oo imaanaya ku salaysnaa asliyan iyo in sidoo kale laga hadlo ayada nafteeda barnaamij ku salaysan ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii loo fariisin lahaa marka aan leeyahay sidii dalka ay uga wada howlgeli lahaayeen guud ahaan dhammaan ahaan ama guud ahaan dhinaca kalena wada shaqayntoodu ay iskugu xirnaan lahayd loo tayeen lahaa oo wax kasta u baahan yihiin ciidamadaas booliska oo ama tababara ah ama khibrad loo kordhiya ama gaadiid ah ama in loo helo biidhni illahi tacaala si midaysan iyo tala ka wada timid wasaaradihii dowladeeda oo amniga iyo wasaaradii dowladda dhexe kadibna go-aanka ugu dambeeya ay yeelan doonaan madaxda dalka oo hore ula socodnayo ah madaxda dowladda federaalka u sarreyso iyo madaxda dowlad goboleedyada oo madaxweyneyaasha biidhni illahi tacaala aad iyo aad ba ugaasitiin wuna noo socon doonaa intimaamahana insha allahu tacaala ilaa iyo labada maalin oo ka bilaabata maanta oo 13 bisha ah ilaa 14 kadibna waxaan rajeynayaa wax badan oo farqi ah oo u dhexeeya madaxa Soomaaliyeed ma jirto marka laga hadlayo baahidana hayso aadmi oo mid isla fahmi kara mideero qoon aad iyo aad baasitiin. Shirkan ayaa waxaa la filayaa inuu muddo laba bari ah ka socon doono guriga martida ee maamul goboleedka Jubaland. Yunis Maxamed Cali, Telefishinka Caalamiga ee Star, Kismaayo.